ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaana guutada saddexaad qaybta 72-aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed oo maalmahan waday howlgallo ka dhanah ururka nabadiidka Al-Shabaab, ayaa waxa ay mar kale howlgallo qorshaysan ay kula wareegeen deegaanadan kala ah Mareere, Mukaydheere, Shallow iyo Aqle Dhagaxow oo intaba ka wada tirsan degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Sidoo kale, howlgalkan ay ciidamada guutada saddexaad qaybta 72-aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxaa ku welinayay ciidamada Gorgor oo deegaano dhowr ahna ay kala wareegeen Al-Shabaab, iyagoona xaqiijiyay saraakiisha hogaaminaysa ciidamada Gorgor inay dileen 28 maleeshiyaad oo ka tirsanaa ururka nabadiidka Al-Shabaab. Jeneraal Saalax Abaanduulaha qaybta 72-aad ee ciidamada xoogga dalka iyo saraakiil kale ayaa hogaaminaya howlgalka ciidamada guutada saddexaad qaybta 72-aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Abaanduulaha qaybta 72-aad Jeneraal Saalax oo la hadlay warbaahinta qaranka kadib howlgalkan ay kula wareegeen gacan ku haynta deegaano ka tirsan degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa shacabka ku sugnaa deegaanka Mukaydheere oo ay ciidamada gacanta ku dhigeen kala hadlay in mar walba ay la shaqeeyaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed si looga guuleysto. Maanta waxaan kasoo howlgalnay meesha la yiraahdo Balcad. Dhinaca kaleentana waxaa ka howlgalay isla ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Danab oo ay kaashanayeen ciidan macawisley oo deegaankaasi ka tirsan Xawaadley. Annagana sidoo kaleento ciidan macawisley ah nala socday oo deegaankaasi u dhashay. Ilaahay annaga wax nuguma yeelin, wax dhibaato ina ma dhixin. Aad iyo aadan u nabad qadnaa. Dhimasho iyo dhaawac midkoodna ma laha. Ilaa iyo 28 waxaa loogu dilay meesha la yiraahdo nimankii nabadiidka ay waxaa loogu dilay meesha la yiraahdo Shanlow oo meydkooda uu yaalaa. Halkaas marka guul aad iyo aad u weyn waa la soo koobi karnaa laga gaaray. Wax badan ay wubiga jiinkiisa dhulkan ku dhuumaalaysanayeen. Howlgalkaasna si joogto u soconaa, muxuu ahaa in la joojin doono oo si joogto u soconaa ilaa laga nadiifiyo ummaddan dhibaatada ay ku hayaan laga dulqaado. Si kastaba, howlgalkan ayaa noqon doona mid sii socon doona ilaa dagaalamayaasha Al-Shabaab laga saarayo deegaano ka tirsan degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waa sida ay hadalka u dhigeen saraakiishan. أحمد سعودال، الراديو هي تلفزيون كقرن كالصوماليات بلعد